waxaa la yidhaahaa salaad maxamuud. Salaad maxamuud gacanay ku magac dheer. Waxaana hadda ninka aba qayliye ward manager ah, ninka aamin la shaqeynaya xafiiskiisa joogo yaan ahaa ninka waafatay aad iskii ilaalin lahayn oo kitaabka qur-aanka ugu dhaartana waan ahaa markii maxkamada intaan istaagay aan dhehe halaal nin baan ku helay kursi. Ninka walaalkay Daawid markuu aad istaagay qur-aanka kitaabka ugu dhaartay aad buu isku xumay maalinkayde. Horta midda ayda siyaasadun bay ahayd moogi wax xumaan ma jirin. Siyaasadna wiil iyo aabihii bay kala geysaaba. Horta midda ayda oo dhalilka ayda iyo dhaarashada iyo wixii aan samayna ana horta cafis baan weydiisanaa. Intay waraaladay horena cafis bay weydiisteen aniga naftii in la cafiyaan rabaa. Cafiya musaamax. Marka Soomaaliya waxay ku mamahday dad badan uu ku mamahay hadal badan haan ma buxo. Waxay dhiisha waxay ku dhashaa baa la yidhi haruubkii aday kugu santay aday kugu santay. Horta waxaan haddaan sheegayna kulli been madow waay. Calafka ninkuu ilaahay u qoraa kursiga soo geli horta. Ninkuu ilaahay u qadire yaa soo geli. Laakiin intan maanta fadhido ee isku imaatay ee dhallinyaro ah ama oday ah ee ka socoto aadan khayriga waxay isku afgarteen inay Cabdishahaab qaadaan wixii soo haraali yara wixii soo hare yaa iskeera waa laba sano labadaa sano bal inuu baajinyo iyo inuu guranyo aan ku fiirina waay inuu baajiye inuu caano badan yaan ku fiirina waay. Hadduu caano bato shanta dambuu kabsadaa saa qaadan nin nagama maraya. Hadduu gurane kitaabku ma kugu dhaaran waxaan kudhe indhiis iga qari iga qari waa iga qari indhiis baan kari ma fahmi. Marka walaalayaal soo dhawaada aan iscafinno wixii siyaasad bay iska ahayd haddana way soo noqotay hadday taagantay shalay waan kala taagnayn mogta nin walba ninka kale u gaaday maantay taaganta walaalow ee haddana taaganta berri bayna haddana taaganta ninkaan dhimanin. Marka walaal baa layahay ehel baa nahay dadka ma kala tagiro waa ilma abti waa ilma eedo isku sadan ninkan qaraa hoosaanani asaga ninka iskuweydigii in aadan rashiid eh naada rashiid walaashii ana walaalkay daad iga weynada ilma u dhashay ninka aan beela waa cidiis aanaa beela walaalkay uga weyn waa yaqaanaan intana Rashid Xaaj Cabdiguu qaba waa fahamsan gabadh ani aan qaban waa inay aadan bagaja cilmiyo guuraa dhashay hawreer bay u tahay. Marka horta ehel hoosaanne marka Cabdiwahaab soo dhawo walaalo saasaan ehel u nahay siyaasad umaan ku hal tagnay. Marka aan dhaarinaya arkaysa nin iska cel baada nin rag iska cel rabbi iska rabbi Cabdiwahaab. Marka gacmo furan kusoo dhawow shukran hadalka intaasaan kaga baxay.